kadib abaaro baahsan oo ka dhacay deegaanada tiro badan oo ka tirsan gobollada bariga Soomaaliland iyo waxa abaarahaasi toos iyo sidoo kale xanuun kaga tageen dadka xoolo dhaqatada ah. Deegaankan qabri gooris waxa uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana ka dilaacay xanuun loo yaqaan shubanka, kaasoo saddex qof ay ku geeriyoodeen deegaankaasi, halka saddex ruux oo kalena waqti xadirkani haya xanuunkani. Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadan ayaa TV Star uga warbixiyay xaaladda caafimaad ee dadka deegaankaasi, waxayna tilmaameen inay taabayaan gurmadkii dowladda Soomaaliland u fidin lahayd dadka. Waxaana sidoo kale odayaashani mahadnaq ballaaran ay u soo jeediyeen dadka deegaankaasi ka soo jeeda dhalasho ahaan, kuwaasoo gurmada u fidiyay dadka deegaankaasi xanuunadani ku dhufteen. ugu horeyn xanuunka meeshan ka dilaacay deegaankan ee xanuunka shubabiyoodka, kaasoo muddo imikaa todobaadka ka jiray. Xanuunka ka jiray muddada todobaadka waxaa ku geeriyooday saddex qof oo dumara, ilaahay u naxariistay iyo islaamo. Waxa kale oo xanuunka ma laga daweeyey ama imika gacanta lagu hayaa dad ilaa saddex qof gaadhay. Ilaahayna dadkaasi waa xanuunsanayaan oo xanuunkoodu iska soo dabay wala soo daad guranayaan. Kuwa ilaahay waxaanu ka baryay ilaahay inuu caafiyo. Qayladaanta waanu diray, xanuunku sidoo ka yimi waqti biyalaaraba markaa jirtay, maydadka xitaa wax lagu meedhaa yoomka lalaa. Adigu yoomka way noo yimaadeen xagga caafimaadka, laba tiin oo ahaayo laba habeenala joogayeen biya, laakiin wax dambe oo gurmada kamaan arag. Muddada toddobaadkii uu ka jiray dadka daaweyntooda iyo waxqabadkooda iyo gurmadkooda, gurmad ilaahay baa leh, waxaa gacanta uun ku hayay dadka kale ee heliyadda ee ay ka kooban yihiin dadka qurba jooga, dadka gobollada jooga, ganacsatada, dadka guurtida, saaxiibalaaqliga, kuwa dadkooda ehriyadda ee la dhashay u gurmanayay wax la qabanayay. Sidoo kale sida iyaba markay xaalad kale meel ku timaada ama loola yimaada ugu gurman jireen way ku mahadsan yihiin. Taa waxaanu leenahay haddii dee waxqabad iyo gurmad ilaahay baa leh, macnaha taa kureyn iyo caafimaad kadee wax kala qabadkiisa ay tahay, dee waa ka sugayna, waana uga baahan. Dowladduna waa la sheegaa una wadada bay martaay maalinta doorashada baa aglaaba garanaysa. Doorashada maalintay dhacayso ayuu maa dowladda aglaa gebigeedaba maalin kale ma aragno meel marayso. Waxaanu leenahay war ummadda waxa loo qabto haddaad dowladda tihiin, ummadda u kaalaya, ummadda eega, kii xanuunsanaya eega, kii caafimaad qaba eega, wixii aa u qabay kaleed ha u qabta. Meesha lagu dhahdo qabri gurad waxa weeyaan dadku ilaahay baa qadaray, iskale abaar baa ku dhacday, dabeedna dadku wuu naashifay, xoolihii iyo wixii cuni jiray buu waayey, calooshu dabadeedna way hadeeraba xuguma iyo naashiftay, dabeed caloosha dadku wuu shubmay wuu socday. Sidaa daraaddeed wuxuu waayey dadku xoolihii cuni jiray iyo nafaqadii wixii ahaa ayuu waayey. Ilaahay baa qadaray qadarka iska lehee, dabeed dadka dad doora ayaa shubmay. Wax dhakhaatiir aho markaa meesha joogtay oo haddii rabbi xog maayo wax ka qabataana may jirin. Ilaahay unbaa haddii rabbi xog maayo dadkaa daweeyey, xoogaa baa naloo keenay. Haddii rabbi xog maayo meeshu ma laha rug caafimaad iyo meel haddii rabbi xog maayo. Waxa noo dawaahayaanu ilaahay ku barina waa qur'aankiisaanu ku barinaa. Xoogaa daweeyna baa loo keenay faliimooyin iyo haddii rabbi xog maayo waxyaalo noocaasa. Alaanadana weli dadku si yar buu soo dhacdhacaa. Dadka waxaa dhintay oo goobtan ku dhintay saddex qof oo mid dhexda uu ku sii dhintay inta barca loo qaaday, labana lagu aasay. Dad ilaa sodoneeya ahi way soo dhaceen. Halkan magaaladaynu joogno xanuun baa dee ka dhacay, waa magaalada Balli Gurad meesha la yidhaaho. Waxa weeye anagu maana arag wasaarad caafimaad iyo meel ay wax ka bixinayaan iyo meel ay joogaan toona maana arag. Wax dowlad ku saabsan waxaan aragnay xoghayaha dowladda hoose oo gaadhigii soo bixiyey, dadkuna wuu xanuunsanayaa. waxa weeye dowladdii waanu ka cabanaynaa, dowladdii weliba wasaaradda caafimaadka waanu ka cabanaynaa. Waxa alaala waxay noo tartay iyo wax dadka xanuunku iminka ku habsaday ay marayaan toona maanan arag. Waxaan joognaa magaalada Qabri Gurud oo ilaa iyo 30 bishaba intii uu ka soo dhacay xanuunkani aanu gurmad ugu jiray, annagoo kasoo gurmanay magaalada Buro, tirada iminka uu maraya ee xanuun ku dhacay ilaa 4 iyo 30 ilaa 5 iyo 30 weeye. Saddex qof waa dhimatay, ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, ilaahay baa xugay, kulli nafsi daaqatul mowt baa la yidhi. waxa kastaa sababaha laga dhigay, laakiin sababta ku dhintay waa shubankaasu. Sidaa daraaddeed markii shubankani bilaabmay aan warkan maqalay, qayladhaantii aan geynay gobolka, laba tiim ayaa markii hore ku kulmay ilaa iyo intaa ilaa iyo maalinka maanta tiinka dib uma soo noqon. Kadib dadkii haddana sidii uu soo kordhay oo tobanku marayay, waxaan sameynay markaa qayladhaantii aan dib u sameynay, may suurtagelin caafimaadka gobolku ama maamulka gobolku ama degmo heer degmoba ha noqotay, may suurtagelin markaa inay gurmadama dib u diraan. Taa markii ay dhacday waxaan qaylandhaan u diray dadkii deegaanka ahaa ee ganacsatada iyo dadkii waxgaradka ahaa ayaan qaylandhaan u diray,
dadkaas waxay ku soo deeqeen runtii khayr Allah siiyo miisaadka xasanaadka Allah subhanahu wa ta'ala hagu kordhiyo magaaladu waa magaalada malaha rug caafimaad malaha magaraasa meel dadka la geeyo oo magaraasa sidii iskuulkii oo kale meelo dadka la dhigi karo meel loogu talagalay ee magaraasa deedanta guud ahaa ee la dhigi lahaa malaha sadaqadaha iyo dhukaasa la dhigdhigay markaas sidoo kale waxay ugu soo deeqeen raashinkii dadka loo karin lahaa oo xoogaa ayana waa ugu soo deeqeen cid Allah iyo magaraasa wax maamul sheegta ama mid dawli ah noqdo ama mid caafimaad ah noqdo ama heer gobol ama heer qaran ha noqoto wax Allah iyo waxaan ilaa iyo hadda ka haynaa ma jirto dabalaa dawada uu sheegayo magaraasa sidoo caafimaadka uu leeyahay waan geenina malaha way noo soo socotaa laakiin mid anagana soo gaadhay maaha haddaanu cidda xamiila wax ugu dhiibin oo jirto waxaas magaraasa waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee caafimaadka Ilaahay baa keena cudurka Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala mid walba xagga Ilaahay buu ka yimaadaa laakiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda saaray si aan horaba u sheegnay ee maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu kala xisaabtamaya ilaahay waa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala walay mas-uuliyad bay u hayaan mas-uuliyadda ay u hayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiin waxaan leenahay dalkan umaashan waxay u baahan tahay in la sameeyo rug caafimaad oo dadka lagu ururiyo si aanay magaraasa xanuunkii magaraasa halkiisa loogu magaraasa loogu daweeyo to kala dhibaatada kale taagan waxa weeyaan qofkii markuu yar ladnaado meeshii magaraasa dee cunto kuma haysto cid kale ku haysa ma jirto qofkii markuu yar ladnaado markiiba uu noqonaya markuu noqdona gurigii iyo xaafadiibuu ku noqonaya intii kala dabatana waa talaalay ciddii wax ka dhiibatay iyo ciddii hada ka dhiibatay iyo ciddii gurbad ka dhiibatay intaba waxaan leenahay jazaakallahu khayran jazaa ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaadka xasanaadka dadkooda tabaaleysina dhibaataysan ilaahayna waxaanu ka baryna subxaanahu wa tacaala dhibaatayna ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo dadkani uu soo riday xanuunka shuban biyoodka ayaan haysan rug caafimaad oo lagu dabiibo xaaladooda oo ku taala deegaankani qabri garood waxaana farxan dhalleere oo ka tirsan odayaasha deegaankaasi u gaarsiiyey deeq daawo oo xaaladooda lagu dabiibo doono isku sabad xoriyo xaaladani ka taagan deegaankani qabri garood ayaa u baahan samata bixin iyo sidoo kale gargaar ibnaadantinimo ay si weyn isaga xil saaraan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xukuumadda somalilan wa khaalid bakayle faganaarka xorta star tv burco